afmiinshaar hadal jeexayo oo uurka maari u jiifto waxaanuu akhriyaayo ku adeeganaya mid kaleoo ogadiisa oday aad u malaysido arrintiisu janjeedho oo intii loo magacaabay ummaddii ka dhex saray oo afarba meel ku shirayso odayaasha dhaqanka dhulbahanto oo go'aan la yaab lee ka qaatay garaa jaamac maskargala dagaalka

daawade hagaaga garaadada dhulbahante ayaa waxa ay u kala qaybsameen garbo kala duwan iyadoo markii ugu dambeysayna go-aano layaable ka qaatee garaa jaamac xogihii ugu dambeeya ayaa sheegaya <imprositions> in xubnaha huwant ee ku sugan <imprositions> magaalada lascanood ee xarunta gobolka sool ay ku kala qaybsameen iyagoo marba marka ka dambeysa ay soo baxayso khilaafka xooganee xubnahan u dhexeeya garaadada ayaa kama dambeyn qaatay go-ano ah in aanay ku saf noqon garaad jaamac go-aan layaab leh ayayna ka qaateen oo ah inaysan waddadiisa mari karin garaadka o ay ku tilmaameen inuu yahay nin xilligan bilaabay dhaqan aanan horey u soo jirin

كuwanta laas canood ku sugan oo maalmihii udambeeye waday dhaqdhaqaaqooda ayaa waxay sheegeen in garaajaamac hadalada kasoo yeeraya ayyihiin kuwa aan xiligan munaasab ahayn marka loo eego sida uu u dhaqmayo oo u muuqata in aanan kalsooni badan lagu qabi karin maadaama uu doonayo inuu ka baxsado magaalada laascanood sidoo kalena uu doonayo inuu gabihaanba qaato lacagihii kolkii hore dagaalka laascanood e ku aruuriyeen isimada iyo sidoo kale garaadadii dagaalka hurisay ee magaalada laascanood ayaa waxanu xogta ku ogaanay in kulmo ay yeese ساعي بيه كل ما داس أو امين أميان إن كويحي هذا كدم بيه يعني جراجامة حجان لهين جراجامة عيا وحو لها حجان كوجو بدن يدجال كلاس عنود مر بمر كدم بيه وح وحنين إس أو وحو كسي بحية شيء الدجال كا إذا معلوس أيو أجري دتك سامالي دو حنا وشجعي إن جانت بيش هبيه كبر برتلاس عنود سداد الكودي جاي جراجامة وحو هذا حد ni siineyn taasi waxay soo adejisay in ay kala qaybsamaan xubnaha huwanta ee dagaalka ka waday magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool xogtii ugu dambeysa waxay sheegaysaa in kulan qabsoomay saacado ka hor kulankaas oo lagaga aninsanaya sidii garaar jaamac iyo sidoo kale xubnaha huwanta ay farin xooggan ugu diri lahaayeen dowladda uo ku aadan in ay gurmad siiyaan waxaana uu sheegay in dagaalka laascaanood xilligan la wadi karin sabab la xidrhiirta in ciidanka qaranka somalilan ay gudaha magaalada soo galeen arintaas ayaa waxay dhalisay in khilaaf uu ka dhexwuurmo xubnaha waxaana ay sheegeen inay tahay in dagaalka la wado garaar jaamac ayaa ka soo horjeestay arrintaas isagoo sheegay in dagaalka sababaha loo wadi karin ay qayb ka tahay maadaama gurmad xilligana haysan

taas waxay ku abuurtay walwal xoogan xubnaha huwanta dhinaca kale huana guud ahaalscanood waa ka dhex taagan xiisad dagaal iyadoo midb midka kale wgarkat kasi gaalabaakato markii hore saraakiiakarta uaa akeeneen garaadada oo qabiil walbaba askar laga soo waday marki u khilaafka soo qarxay kadib garaad kasta isagoo ka sakisa garajaamacwaxay bilaabeen in askarta iyo sidoo kale ciidanka ay keeneenba asi aalbd بارتماه مقاد لاس عانود وحاكت تاقن كلا شاكي داحدو دا يدو عيدا مدا قرنكا لانا يكوسو دوان ايان عيدا كقرن قرنكا سومالي لانا ايا دونو ييني قدها وقداتان بارتماه لاس عانود سي اي اركا قحسد هو انتا هل قاسو قجران عيدا مبادان او كمي داكو هو انتا ايا هاد دا كوسو غن بارتماه مقاد لاس عانود وحي قاركو بين عيدا كقرن قرنكا لان كوبكا لانا خب قاب قبيلة دا ايه قده او قده دا لما يان ميت كمي دا غوبا سيدا غار كده غال كودو سو شابيح سي وار غد لاس عانود هل او عيدم هو انت يكوه او تابع سنة جامع با اي كو دا غال لما يان مال مكور هل كاس وحاكا دا تاني دا غال كاس كدب وحا جرتين حيساد دا ده اي حبنا هو انت جرتين iyadoo ay dhinacaas tahay haddana bartamaha magaalada waxaa awood xoogan ku hayaa waa ciidan ka tirsan kuwa beesha siyaad jaamac oo garaad jaamac awooddiisa magaalada laascaanood wa ay burburtay bariga magaalada waxaa ku sugan ciidanka somalilan galbeedkana waxay eed fariisinka ugu weyn halka goojo caddan uu yahay taliska ugu weyn ee ciidanka somalilan ooy ciidamadeedu ka soo baxaan haddaba waxaa jirta in saraakiishii ugu badneyd hubantay ay faarujiyeen furimaha saraakiishaas waxay ku sugnaayeen furimaha bari ee galbeed qaarkood waxay dib ugu biireen ciidanka qaranka somalilan oo isku dhiibeen halka kuwa kalena hubkii gebi ahaanbay dhigeen ciidanka qaranka somalilan oo kawarhayo xogtooda ayaa soo dhaweey xubnahan waaa seeg ingacan badbaadaujiran aagoo ugu baaqay xubnaha kalehuanta ka barbar dagaalamasa in heestaa fursadasoo maraan hakiiasoo marn saaiibaood iigaissoodhiiba ubaowaudagalamaaaaan adiyad taas bedelkeed tgaraada maanlaabayaal ah oo magaalada lscaanood doona i burburyan iyaiqorgaafasilmai somalilan ay ka go-an tahay inay difaacado dhulkeeda taasoo keentay in go-doon la geliyo magaalada laascaanood kadib kuna asabtay in gurmadla-aan ay noqdaan xubnaha huwanta taasoo keentay in saraakiishaasi askartooda ay isdhiibaan somalilan waxay sheegtay in askartii ugu badnaa asisoo dhiibeen kii saaci udambeysay askartaas oo talsyada goojacade ahicadheeymaraaga io barigaba lagu soo dhaweeyey waxaana sidoo kale jirta in somalilan ay qaqabatay xubno kale oo sirdoonka huwanta fashilka sirdoonka ee dagaalka ayaa soo baxaya marba marka ka dambeysa xubno badan ayaa laga qabanaya kooxda huwanta ee magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool burburinta ka waday tan iyo afartii bilood ee u dambeysay magaalada laascaanood waxaa hadda ku sugan garaadada iyo sidoo kale xubno ka tirsan huwanta waxaana jirta in xogihii ugu dambeeyey ciidanka somalilan ee dhaqdhaqaaqoodii ciidanaa ay ka wadaan aagga saldhiga goojacde saldhiga goojacde oo ku yaal bariga iyo goobta u dhow maraaga laamiga dheer ee garowi laascanood isku xira waxaa gebi ahaanba halkaas ku sugan ciidanka qaranka somalilan dhaqdhaqaaqyadii ugu badnaa ayay ka wadeen dhaqdhaqaaqooda ayaa waxay u gol leeyihiin sidii ay gaadiidkooda ugu badan saldhiga goojacade uga soo saari lahayeen una geyn lahaeen furmaha galbeed ii bari oo laga weerartegi karo marka laascanood gudaha loo galayo saldhiga goojacade gudihiis so waxaa ku sugan saraakiishii ugu badneed y ba kun askar kor udhaafaysa ayaa lagu diyaariyey kuwaas oo u daadan doonaaaa ده لاس عانا ده حرون تا قبل قصول اسكار تاسو سومالي لان تاو برر كلا دوان اي سيسي واكو وقاس مجالدنا يقطعن لو دياري اين مغالا دان اي سيدو كلانا غعان تاو كسو ديگان حبنا همال لاوا ياشا يدقال كاكو هوري اي مغالا حرون تا قبل قصول ciidanka huganta oo ka war haya in ciidamada somalilan kuwii ugu badnaa ay saldhiga goojacadde ka soo baxeen ayaa bartamaha magaalada laascaanood iyana ka wada dhaqdhaqaaq ciidan balse dhaqdhaqaaqooda ma ahan mid guulaysan kara maadaama dhexdooda qaab qabiil ay isku hayaan haddaba daawada aragtidaada nala wadaag sidee uu aragtaa in huwanta xilligan garaadadooda ay kala jabaan garaadjaamacna lagu godoomiyo go-aan la yaabla in ay ka qaataan xubnaha dagaalka la hurieye ee gudada sodonoahnabao